iyadoo dhawaan ciidamada ka tirsan Soomaaliland ay ku soo biireen ciidamada Puntland ee ku sugan aagga Buuhoodle gaar ahaan deegaanka Arreweyn ayaa maanta jaaliyada wadata Sheekh Axmed Garaad ee gobolka Cayn waxay deeq lacag oo Sooriya gaarsiyeen ciidamadii dhawaan ka soo wareegay Soomaaliland ee ku soo biiray ciidamada Puntland ee Buuhoodle waxaana deeqdan loo soo wakiishay Muuse Garaad Cabdullaahi Garaad Soofe waana kuwan saraakiisha ciidamada oo mahadcelinaya jaaliyada wadata ee beesha Axmed Garaad oo soo xustay ciidankan isla markaana soo riyeysay taliyaha ciidanka Arreweyn ee dhawaan ku soo biiray dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee soo goostay isagii ciidamadiisu halkan waxaan ka salaamayaa jaaliyada sharafta leh Axmed Garaad ee wadatashi Axmed Garaad aan sidii aad noo soo booqateen ee aad noo soo soo riyeysheen waad ku mahadsantihiin halkana waxaanu idin leenahay inaadna garab gashaan baaqiga naga maqanna waxaanu leenahay ilaahay ha noo soo hadeeyo waanu sugannaa idinna waxaan doonnaa inaadna garab gashaan annaga iyo deegaankaba asalaamu waxaan idin leeyahay booqashada aadna soo booqateen iyo xuska aad soo xusteen ciidankiina cusub aad baan aad ugu mahadsantihiin boqolkiiba boqol waxaan leeyahay ciidankani hadda waa intii ciidankii kantaroolka joogay halkan oo garabka iyaga wax yar loo jirta waxaa xeradii ciidanka hadda ku jira maanta waa 160 nin oo ciidankan cusub ee ku soo wareegay Puntland ah waxaan leeyahay ragga kalena sidoo kale soo raaca dadkiina iyo deegaankiina iyo ciidiina iyo dadka aad isku mabda'a tihiin iyo soo raaca oo la mid noqda ciidankiina dadkoodii ay soo booqanayaan dibadaha cid baad soo booqan waxaad ahaydeen waxaan salaamayaa jaaliyadda na soo booqatay na soo xustay na xusuusatay intaa bacdi markii ay arkeen ciidamada soo goostay hadafka ama nolosha laga leeyahay dhulka ama dadkooda laga leeyahay baa waxay garteen in ay dadkoodii iyo dalkoodii labadaba ay wax u dhimeen ay dhabar jab ku tahay sidaa darteed annaga oo odayaashii ah iyo ciidamadaba waxaanu ku tashanay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga u adeegno marka ugu horeysa waxaan idiin soo gudbinaynaa hambalyaan idiin soo gudbinaynaa sida aad uga warqabtaan dadka idinka jooga waddanku cid kastaa meesha ay ku sugan tahay meesha ay ku habboontahay meeshaanay ku habboonayn mid walba aad jeceshiin inaad u kala ogaataan baan horta idinku mahadcelinaya waxaan idin leeyahay allah idinku garab galo intaa ka bacdi waxaan leeyahay ciidamada halka kan yimid horta marka ugu horeysa dhaqaalihii aad u soo dhiibteen wuu soo gaadhay waxaana ku wareejiyey anigoo ah Daahir Ismaaciil Dowre taliyaha ciidanka Cabdirasaaq Cismaan Aadan intaa markay ka gudubto waxaan idin leeyahay waxtarku maanta intan keliya yuusan horta idinka ahaanin xus maalin ayuu idinka noqon operationku fara badan yahay insha allah bidni illahi tacala waxaa laga yaabaa ciidanka inta timid mooyaane intii kale inay timaado sida aanu ku wadno ee aanu filayno sida ugu dhaqsaha badan inay u yimaadaan maanu filayno dhawaan ayay ahayd markii ciidamadana ay kasoo digarigteen dhinaca Soomaaliland isla markaana ay ku soo biireen ciidamada Puntland cabdicasiis aadan jaamac telefishka caalamiga ee SBS Puntland